xaaladda nabad gelyo ee magaalada Laascaan qodayaha degan waxaana la sheegayaa inay xulxulan yihiin cuqaal iyo wax garad ka soo jeeda labada beelood ee walaala ah ee muddada sanadka ku dhow ay ku dhixmareysay colaadu koonfurta gobolka Sool kuwaas oo xadhigooda lagu sababeeyay kadib markii ay dami weyday colaadii labadaasi beelood sidoo kalena waxaa marar badan la jabiyey nabadii la xidhay iyadoo magaalada ay ku sugan yihiin salaadiin ee wax garad ka yimi gobollada waqooyiga ee Soomaaliland si ay uga qayb qaataan dhexdhexaadinta beelahaasi walaalaha ah waxaana lagu ballansanaa in shir la isugu keeno odayaasha iyo waxgaradka labada beelood uu ka qabsoomo Laascaanood balse waxay noqotay hal bacaad lagu dhisay kadib markii diilal ay ka dhaceen magaalada ciidamada booliska ayaa aad ammaanka u sugaya iyagoona howlgallo ka wada gudaha magaalada Laascaanood sidoo kale waxaa Laascaanood ku sugan wasiiro ay ka mid yihiin arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga kuwaas oo yimi soo aftaridda xaaladda colaadeed ee koonfurta gobolka Sool balse waxay u muuqataa inay waxba ka soo naasacadeen ayna ku guuldareysteen walaa way hadda wadaan dhaqdhaqayo lagu xidhxidhayo odayaasha iyo waxgaradka labadaasi beelood wasiirka caafimaadka Soomaaliland Salebaan Ciise Axmed Kaar xaglo toosiye ayaa isaguna baaq u diray labadaasi beelood ee walaalaha ah labada beelood ee walaalaha ah tan iyo xigaal iyo islaam iyo xukuumad intaba aanu isugu tagnay ilaa haddana qabsoomila horeahay ka baqabaanu leenahoo qabsoomo oo istaay waa meel kale idinka yeedhaya oonaan garanay war istaafurlaysto inta ilaahay ka baqdaan waxba idin kama dhexeeyaan adoo wada dhashay oo is-aamaad siinay istaay oo nabadda qaata oo nabadda ka shaqeeya wax idin ka dhexeeya oo maanta aada isku dilaysaan oo kuwii hore ku dhinteen ma jirto waxa lagaala wax intii dhimatay ku dhimatay kolley aanu shaqsi baanu garan maayo waxaan aaminsan inay maalayahan ku dhinteen kuwa iminka rasaasta isla dhacayaan maalayahan soo dhacayaan isku soo wada duubo xaaladda magaalada Laascaanood ayaa hadda degan waxaana ka jira guux badan oo lagaga hadlayo halka la geynayo dadkan la xirxiray iyo inay nabadda wax ka tari doonto iyo in kale iyadoona mas-uuliyiinta dawladdu aanay ka hadlin xaliga cuqaashaasi waxaa xusid mudan in ciidamo ka mid ah militariga qaybta toddobaad ay u hanjabeen qaybo ka mid ah warbaahinta iyagoo qaarkood qoryo ku qabtay balse waxaan ilaa iyo hadda la garanay sababta keentay arrintaasi iyo cidda ka dambaysa Mowlid Cali, Star TV, Laascaanood.